xuska todobaadka magaalooyinka ee dalkan Itoobiya ayaa ka furmay ismaamulka magaaladaasi Diridhabe. Waxaana magaaladaasi Diridhabe faallada warkan inooga soo diray wariyaheena Mustafa Yuusuf. munaasabadan forumka magaalooyinka dalkeena Itoobiya oo markii lixaad lagu qabanayo ismaamulka magaalada Dirdhaba islamarkaana sanadkan munaasabadan lixaad ee forumka magaalooyinka ka qayb qaadanayaan in ka badan 200 oo magaalo halka deegaanka soomaalida Itoobiyan ay sanadkan forumkani magaalooyinka ka qayb qaadanayaan 4 maamul magaalo iyo weliba 3 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka deegaanka waxaana munaasabadani daah looga qaadayay forumka magaalooyinka lagu qabtay fagaaraha weyn ee stadiumka magaalada Dirdhabe iyada oo munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal ah oo kamid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome marti sharaf ka socotay wadamada jaarka ah ee sida Jabuuti iyo dhammaan marti sharafta ka socotay magaalooyinka kala duwan ee dalkeena waxaana furitaankii munaasabadani ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome oo sheegay si istaraatiijiyadda dalka ay ku wajahan in dhaqaalaha dalka ee ku tiirsan wax soo saarka beeraha loogu gudubo nidaamka warshadaynta ay kaalin mug leh ku leeyihiin horumarinta xawliga ah ee ka socda magaalooyinka markaana loo baahan yahay in la sii xoojiyo dadaalada ku aadan in magaalooyinku noqdaan goobo ku habboon nolosha oo leh adeegyada magaalo sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Mukriya Hayle oo ka hadlay munaasabadani ayaa tilmaamay in munaasabadda lixaad ee forumka magaalooyinka dalkan Itoobiya ee sanadkan ay ku soo hagaagtay waqti magaalooyinka dalka ka socdaan dadaallo ballaadhan oo xawli ah oo lagu horumarinayo magaalooyinka islamarkaana tilmaamay in shaqaabuur loo sameeyey sanadkii tagay dad gaadhaya 2 milyan oo qof kuwaas oo 43% ay yihiin haween dayar ah iyada oo furitaankaasi kadibna ay magaalooyinku gudagaleen soo bandhigidda waxyaabaha ay kaga soo qayb galeen forumka magaalooyinka waxaana halkaasi warbixin kooban naga siiyey magaalooyinka deegaankeena iyo weliba sida ay ugu diyaar garoobeen sanadkani wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shukri haddii aan si yaroo koobad usoo dhigo guud ahaan deegaankeena magaalooyinka waqtigan xaadirka ka soo qayb galay iyo waxyaabaha macnaha ka deegaan ahaan magaalooyinkeena ay wataan ay soo bandhigeen isla markaana ay kaga duwan yihiin sanadadii hore deegaankeena sanadkan waxaa ka soo qayb galay 7 magaalo oo kala ah macnaha 4 maamul magaalo iyo 3 maamul leh dowladda hoosaad ee magaalada Eraar magaalada Shiniile iyo magaalada Harta Sheekha saan wada ogsoonahay forumkan lixaad ee magaalooyinka sanadkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 magaalo iyo shirkado macnaha heer dal iyo heer caalamiba kuwaasoo ujeeddada ugu weyn ee macnaha laga leeyahay taxuuskan ama tartankan uu yahay si macnaha iyada oo kaalinta magaalooyinka ay ku leeyihiin kobaca iyo isbeddelka dhaqaale ee dalkeenna kaalinta ay lahayse aga soo bixi lahaayeen in magaalooyinku ay khibradiisuydaas isku ay ku sameeyaan magaalada magaalada kale waxa ay kaga fiican tahay lagu sameeyo isla markaana lagu qiimeeyo geed socodka hirgelineed ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaale u yaala guud ahaan dalkeenna kaalinta ay magaalada ka taagan tahay maanta magaalooyinka deegaanka soomaalida Itoobiya ayaa sanadkan si ka duwan kuwii hore ugu diyaar garoobay waana kan maayarka maamulka magaalada jigjiga mudane cabdirasaaq saxane oo inooga waramaya waxaa halkan jooga in ka badan 200 oo magaalo oo maxaa ku raaya u tartamaysa ayaa ka soo wada qayb gashay xuskan magaalooyinka todobaadka magaalooyinka ee halkan lagu xusayo sanadkan sanadkii lixaadna ay Dirdhaba lagu xusayo waxaad halkan ka aragtaan dhammaan maxaa ku raaya bandhigii waxqabadkii maamulka magaalada jigjiga halkan dhabarkayga exhibitionka sidoo kale waxaa halkan ka muuqda maxaa kula jooga qaybihii dhaqanka maxaan ku raahay iyo enterprise-yada kaagnaana sayn marka la dhaho maxaan ku raahay shirkadihii yaryaraa ee maamulka magaalada u aasaaseen iyagoo mid walba cid walba ay ku tartamayso wixii goonida uu ahaa ee xirfadii ay iyadu la soo baray ay ka soo barteen tigtiga polytechnic iyo maxaan ku raahay kabritaar polytechnic taasoo ku tusinaysa maanta in maxaa ku raahay maamulka magaalada tigtiga markii la barbar dhigo magaalooyinka kale bandhigooda aan odhan karo waa mid aad u heer sareeyo munaasabadan oo ay magaalooyinka dalku ku tartamayaan isla markaana ku soo bandhigayaan horumarka ka jira magaalooyinkooda ayaa waxa ay socon doontaa muddo 7 ah Mustafa Yuusuf telefishinka caalamiga ee STV ismaamulka magaalada Dirdhabe